سلام الله عليكم أمد الصومالية ملكستاد دافات يدك تشوكتان قلب وناكسن سودوادا دمانتين سيدوكلة جماهير تأيو حيران سودوادا إيكو سوان قبل كسول جماهير تهال يدباكو عصري المادة ريال ومقالك الليك تلدعا الليك فربادان سيئ مقالكن هذا الليك فربادان لدعلان ميل فوق يوغار يا قلبت برامج كينو وحساسي برامج كينو وحساسي ودبعا وسنساتيف لو أب بحساسية هاي برامج كأنه حكوسة بسنة هاي طبعاً واتياد بدينا جرادة بالوين تربانتي في قشينة أي كوسة جناين مجرد مقدسه أي طبعاً وده هذا اللوك ودين حاجات يعني فكر كإير إس إس كجدان أدريه وكوسة عن ديجان داس طبعاً وحياة قصة بحياة وحياة كده بيجي عارين هاليس أيانا كده بتمي عارين تاس وح أي تهي وين وده وين يدين شيء يعني صدر وده دمانتين جماهير طبعاً كعسان يفضل مقال كهيك الله يخلد على لا عليك توح في عن بيس ميل فوق أي كتورسة سيدو كلا قناة كي يجنا سبسكرايب سارة شلي دلك تبوتي مقالة تبوتي وحكر على شركة إيجاد أو طبعا ودمت بريغا أي كشريين ودمت صوماليا إثيوبيا كينيا أي كشريين شركة عزيزة دحجي سودبوها طبعا شركة قطب حاليسكو آه نقدية دي إسيسي أي وحصو ورساري حسن غرغور تأو نيشاسا حسن غرغور تو آه تشاچوس أشاقية طبعا ودم تشاچوس أما قبيالي ليست أرو صمالا daaradu wax badan waa in la hadlay oo waxaan dhahay ka ka qabyaalada gala oo qabyaalada barta oo laabta ka xarogooda oo saan yeelo qabyaalada ku faana laakiin hadda faraxay ka sii bixirabtaa wallahi hadda faraxay ka sii bixirabtaa shirki idaha waxa laga soo saaray wadamada bariga afrika oo dhan waxa la dhahay waa in xabad joojin la sameeyo waa in dulbaanti isaaq ay wada hadlaan maxaan ku wada hadlanaa anaga isaaq nin aniga gurigeygii burburiyay xabad ila dul taagan sababtan ku wada hadlayno bal noo sheeg xasan gurgurtay ismaaciil kufaar oo bal noo sheeg حسن غوغوتي اسماعيل كفارو نين انيغا غورغيغا بربورينيا نين انيغا غورغيغا قوري لهور تاغن نين انيغا داتكيغي بريكيي سبب ان كو هيشينو بلنو شيغ dowladdi Itoobiya iyo dowladdi Djibouti iyo Soomaaliya waa dabcan wadamada waxay hoos galiyeen qodob een arintan laascaanood ah ween xabad joojin la sameeyaa waa in SSC iyo Soomaaliland wada hadlaan sabab aan ku wada hadlo meesha ma taalo wada hadal lama yeelo marka waxaan leeyahay baasho hadda een alamtaro way soo dhaaftay ilmaade rayalo aan istaba qabno ilaa ween igu dhaarshe aan istaba qabno hadda aan istaba qaban weyn wallahi billahi tallahi meel leer baa laga doonayaa gradadeen hadda badanaaba waxay ku sugan yihiin shan nin baa waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho aad ogtahay Muqdisho dhibaatada iyo naxliga iyo brank in la isku dilo macnaha wax aan jirin in la sheego dabcan deewa isku ogtahay Muqdisho hawsha ka taala laakiin anigu waxaan oran lahaa war dhulbaanta waa in isku tashano harti waa in isku tashano soomaalinimadan dowladan dhexe waxan oo dhan waa propaganda wallahi billahi tallahi waa propaganda sheekada hadda urur soomaali loo bedelay nidaamkii wacalnimada haba soo galay nidaamka wacalnimada wuxuu ku soo galay ismaaciil horar baa wuxuu u heelanayaa maxaa la dhaar gagixisadii rabbi rasuulka furatay kooxdii khawaarijta habu dhabarka saaran tan iyo markuu dagaalku bilowday ilaa iyo hadda Djibouti hub iyo saanadii ciidanba waxay siinaysay nimankaas nimanka jawaabista isaaq laambe wax kasta siinaysay up to now na way siinaysaa waa maxay dalka horta Soomaaliya miyana dimuqraadi miyana ahayn jamhuuriyad xor ah waa maxay Djibouti waxana daba dhigay baan la yaabana dalka ma xasan baa ka taliya mise Ismaaciil Cumar Geela ka taliya anigu waa yaabanahay dalka Soomaaliya miyana xor ahayn jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya miyana la oranin waa maxay sababta Djibouti ay markasta u soo dhexgalayso wadamadan iigad la isku dhahana iyagu waa adooma miya iyagu ma dad professional ama miya xaaladda lama socdaan miya xaaladda laba socdaan miya niman ugaadeenaba ku jiray oo dabcan de kabla laha oo dabcan dowladda Kenya ku jiray iyagu xaaladda laba socdaan miya waa maxay sababta iga loo leeyahay dhulbahanta iyo isaaq ha wada fadhiisan wada heshiina maxaan ku wada heshiina hadda anaga isaaq hal sabab aan ku wada heshiina ma jirto nin gurigeygii baabiyey dadkeygii barakiciyey ilaa iyo haddana qor ila daba taaga sabab ilaa iyo hadda aan ku heshiino amaan xabad joojin ku dhigna ma jirto xaaraan bay tahay xabadana in la joojiyo waajima summa wallaahi xabadda in la joojiyo waajima
ما أنت هدي واحد إسكاب أن إسكابون وين يهود يهود ولا شيء والله ميل لربع الدنيا تنقل ربانتو إلى أي هذا واحد كوكا فيلند دولة الصومالية دولة الصومالية ودولة الصومالية دولة أور الصومالية نقطة شيء كذي ويس بدي شيء أور الصومالية بلا نقطة أور الصومالية ميانا ما هو مايا دولة دي دولة واحد نقطة أور الصومالة ركع إلما هذا الريالو أنا باش قبيالة دبرانو والقبيالة ده أنا كحرقانو قبيالة ده أنا برانو قرن متشر أنا قبيالة دبرانو إلى أنت الهلي دولة عادلة قدر واحد قص على وضاركتين قدر عير يقول بوا على حرق وحالا دا إلهي دا إحمد مدوبة دا عاثو نغتان نلي مفرأي مركا إنتي نلا أوران لها عركي يدولك بربانتا وعلا غحري أو إساق با لو أفعي داي إساق با لو هاينا يا أينو قرقينا ودانو دقالكينا قلو غرادة دا مقدشو كسوغان إلما دريالو كسوطو إلهي بان يقول دارشي غراجع غراد سماعيلو غراجع غراد سماعيلو يو غراد عبساق غراد صفا غراد درانو يو غراد عبسلان محمد حسنو iyo ugaas mustafa awseed iyo ugaas abdullahi iyo dhamaantii kasoo tagay muqdisho wax tirta ma aha muqdisho xasan sheekh maxamuud baakad xasan sheekh maxamuudna waa agaasimaha fiirada soomaaliya calada ku dhacday waa agaasimi madaxweyne wallahi ma wallahi summa wallahi waa ku dhartay salaada casr baa weesideedii qaba xasan sheekh maxamuud madaxweyne saxa maba waa madaxweyne loo taliyo war waa yahay jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaaliya dalku xor maba aha miya ورواي سومالي هادي جميسي قشي هادي جميسي وحاو قشي تبوتي تبوتي ورسا بتقامي تبوتي شنبو هافا مليون باكونا شنبو غلو كون فامل كيغا كبدا عنك فامل كيغا كبدا يتبوتي مرغل سبب رديكو بركا دل كاني هادونو حر هين عنو إلهي هادو على يابانا تبوتي بالفيرية قبيالة دهير كي كاردي دارود كنا دارود كنا ميل كسيديكا دارود كإلهي بدي لكن إلهي هذا وح قبيلة دبرت مغرتوين مشرتين بنا هنا مشرتين بنوسو قرمني مشرتين بنا لرد بنا يا مشرتين وولا لك ينقوين مشرتين كوب قبل شوي مع سندين شدوا كلا إن حاجة تهل بيل أو كم إذا بيلا هرتوا ورتقل لدوين عنده تان في فور ما تدمانتين قفكي صحفي أي قفكي كلا هي اللي هو بنوغيمي وان مع سنتين شدوا كلا إن قدوميها بعربان كدولة بوت لين أبوان عبد الرشيد وعبتي شرف يكرام كركاغات وما سنت أنا كوم هاد علني تان كلا باش واحد مات ربانتو باش واحد مات shirki igad waxa laga soo saaray dad arkay laayeen wallahi billahi tallahi inaan daawateen shirki igad waxa laga soo saaray waraaqo iyo qodobo in dulbaante iyo isaaq ciitoos wada hadlaan ay ku wada hadlaan dalka jabuuti sababtan jabuuti aaday jabuuti aan ugu wada hadalna maxay tahay warbaasha adey isaaq ku sii socoto way xumaanaysaa heer waxa la gaaray sidii dulbaanta uu noqdo sida gado oo kale oo cirkay dulkaba laga gudoomiyo dawladda fadhiidka ay muqdisho fadhiida inay gudoomiso ilmaada reyaal oo baashinteen xumaanin aynan faraha ka bixinin aynu dib isugu noqon ilaahay baynagu dhaarsheen dib isugu noqon qabyaaladan aynu barano daarooda qabyaalada barta war daarooda qabyaalada barta dawladdii soomaaliya waxay noqotay dawlad urur soomaali inay ku shaqeystaan dawladdii dhan ee dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaaliya waxay noqotay dawlad urur soomaali oo gacan ku rimisa nacaladii inagu dhacday war meesha dawlad ma jirto dawladdii urur soomaali noqotay bal fiiriya kaanu waxay nooran la daarooda baasha qabyaalada barta ilmaada reyaalo qabyaalada barta qaran wax la dhoomo jiro dabcan hadii isleeyo qodobkii inagu dambeeyay hadii la dhoho xiniyo nin baa kugu jiraan oo xaalad u dhay oo xalaal ku dhashay dulbaante asal ahaan oo bilaabay halgeenka garyaqaan maxamed aadan masuul kan oo ah gudoomiye ku xigankii golaha sare halgeenka iyo gobolnimada aynu maanta haysano af iyo ficilku waxa socda mudane ka araba umadeeda inaan daarodo kan miya dib u aragtay waa ninkii Faisal Orday waa Faisal Orday Faisal Orday kan miya dib u aragtay fulay ayo ama intii xabada ku dhuftay dawada looga dhuftay ilaa hadda imaaraadku yaala marka daarado baasha dulbaanta aynu runta isku sheegno Soomaalimaanuna Soomaaliman leef leefina ha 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 qodobada iga laga soo saaray waad aragteen in halgankeena la dhabar jabeeyay waad aragteen oo qodobka mid ah qodobada shalay iga shirka iga kasoo baxay halganka gobolka Sool ka socda ayaa lagu manjaray xabaabinaya waxaana soo saaray Xasan Gurgurte iyo Ismaaciil Horar nacalada ku dhacday
walaba nino midna Soomaali baan isku nahay Islaam baan isku nahay gaaladi cadaa UN ta waxay dhahayeen laascaanood waxa ka dhacay tacadiyo dagaal oo dabcan ay geysteen argagixisadan bal fiiriye kaaf iyo kala dheereeyay tahay gaaladi cadaa aan diin iyo diirba aan wadaagin baan noo naxaysa adigoo Soomaali noo ah madaxweynihii umada sheeganayna been iyo propaganda sheegaysay naxleen calaad ku dhacday nacaladi kugu dhacday nacalad baa kugu socota Xasan Gurguurte iyo Ismaaciil Juudaano wariyaran urbaanta muqaalkan si si gaarsiiyay ilaabeen ugu dhashay isi si gaarsiiyay oo si sheer gareeyay oo jamaahirta gaarsiiyay jiidaha hore joogta dagaalba aan baa inagu soo foodla dagaalba aan baa inagu soo food ilmaada Real muqaalka si sheer gareeyay leeg farbadana la dhaca kanaalkayga subscribe soo saar war ciao ciao.